nabigu waxa uu yidhi xabaalo ah la booqdo aakhiraad ku xasuusanaysa, wuxuuna ku keenay hooyadii oo gaala ah. Marka haddii sidaa loo booqanayo xabaalo kalaad weyn geerida inaad xasuusataa doonaysa, waxaad tagtay xabaalihii gaalada si aad ugu waantowdo, dhib ma leh. Laakiin aadaabta lagaa doonayo waxaa ka mid a naarta inaad ugu bushaarayso. Hadduu yahay gaal, gaalnimadiisu ay caddayd, naar baa loogu bushaaraynaya.